dad badan markay hubkan arkaan waxay u maleynayaan inuu yahay waxyaabaha qiyaaliga ah ee filimada lagu sameeyo. Hubkan aan sheegi doono waxaa ka mid ah gantaalada riddada dheer ee kuwa riddada gaabanba. Ruushka tallaabadan uu qaada waxay jawaab cad u tahay guuldarada Maraykanka ee ku aadan heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta gantaalada. Horey waxa uu Ruushka u soo saaray hub casri ah, balse kuwan waa ay ka duwan yihiin kuwii hore. Moscow waxay daaha ka qaaday lix nooc oo hub ah oo aan horey loo arag, balse waxaa la sheegaa inay jiraan kuwa intaan ka badan. Xilligan la joogo ma jirto cid kale oo adduunka ka haysata hubabka noocan ah. Arrintaasna waxay dhabarjab weyn ku tahay Maraykanka ee xulufadiisa reer galbeedka. Hubabkaas aan sheegayo waxaa ka mid ah kow Sarmaad, waa gantaal nooca riddada dheer. Hubkan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Santan II, waxaana tijaabada gantaalkan la bilaabi doonaa goor dhow. Gantaalka Sarmaad waxaa lagu bedelayaa gantaalkii ay isticmaali jireen midowgii Soviyeti ee la oran jiray Foyfoda, hase yeeshee awood ahaan aad ayuu ugu sarreeyaa. Waxaana la sheegaa in gantaalkan uu yahay mid masaafihiisa aan xadidnayn, una gaari karo meel walba oo ka mid ah waqooyi iyo koonfur. Ma jiro gantaal lagu joojin karo midkan, sannadaha soo socotana ma muuqato waddan kale oo samaysan kara. Lambar labo, Ruushku waxa uu sidoo kale haystaa nukliyeer aan xad lahayn. Hubkan waxa uu la mid yahay kan Maraykanka ee loo yaqaano KH-101 ama Tomahawk, balse awood ahaan waa uu ka yar yahay xagga nukliyeerka. Hubkan waa mid istaraatiiji ah oo cusub, welina magac rasmi ah looma yeelin. Waxaana shaaca laga qaaday in gantaalkan uu safri karo masaafo 10 jibaar ka badan kii horey loo ogaa. Waxaana markii ugu dambeysay ee xukuumadda Moscow tijaabisay hubka noocan ah ay ahayd sannadii 2017. Saddex, waxa uu Ruushka sidoo kale haystaa awood hub ah oo ku diyaarsan badda. Hubka ee Moscow soo bandhigtay waxaa ka mid ah mid lagu isticmaali karo badda dusheeda iyo hoosteeda, waxaana hubkan lagu sameeyey gudaha Ruushka. Waxa uuna gaari karaa meel walba oo ka mid ah biyaha hoostooda, xawaare dheer ayuuna ku socon karaa. Hubkan laftiisa wax shanqar ah ma samaynayo marka la adeegsanayo. Afar, waxa uu Ruushka sidoo kale haystaa hub loo yaqaano Kinzhal ama Dagger. Kinzhal waa hub u haysta Ruushka oo keliya waa hub ka dheereyn kara dhammaan gantaalada difaaca. Waxa ay cajiibka ku yihiin gantaaladan ayaa ah inay gaari karaan masaafo dhan 2000 oo kiilomitir iyagoo aad u dheereynaya. Shan, waxa uu Ruushku haystaa hub loo yaqaano Afangard, waa nooc cusub oo hub ah oo ay weli tijaabo ku socoto. Hubkan waxa uu 20 jeer xagga xawaaraha ka dheereeyaa jabaqda, waxuuna hubabka kale uga duwan yahay ayaa ah inuu saacaddiiba jari karo 24,696 kiilomitir. Waxaana hubkan loo leexi karaa jihaad kasta, taasoo adkeynaysa in gantaalada difaaca ay qabtaan. Warshadaha hubka ee Ruushka ayaa hadda bilaabay samaynta hubka ku dhisan awoodda nukliyeerka. Lix, hubka leeserka. Ruushka wuxuu tallaabo dheeraad ah u qaaday horumarinta hubka ku shaqeeya hanaanka loo yaqaano leeser. Arrintan hadda way kasoo gudubtay marxaladii qorsheynta, xitaa samayntooda ma aha bilow. Hubkan waa la soo saarayay tan iyo sannadkii lasoo dhaafay. Wax faahfaahin dheeraad ah lagama hayo hubkan, dowladda Ruushkana ma aysan sheegin xitaa magaca hubkan, welina lama xaqiijinin in hubka noocan ah uu jiro iyo weliba inuu shaqaynayo. Waxaase la rumaysan yahay in sheegashada Ruushka ee ku aadan hubkaas ay sii xoojinayso u diyaargarowga dhinaca gantaalada difaaca iyo kordhinta awooddooda.